madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador David Conker ay weheliyaan madaxda u fadhiya Ingiriiska xafiiska uu ku leeyahay Soomaaliland. Madaxa hay'adda Ingiriiska u qaabilsan deeqaha dibadda ee loo yaqaano DFID, saraakiil kale oo arrimaha milatariga iyo mucaamalooyinka dibadda u qaabilsan dalkaas Ingiriiska, waxaana kulankaasi si gaar ah diiradda loogu saaray sidii Soomaaliland ay gaar ugu heli lahayd deeqaha ay ka hesho dunida, gaar ahaan Ingiriiska, si ay qayb uga noqdaan gurmadka abaaraha soo cusboonaaday. Sidoo kale waxaa kulanka lagaga hadlay sidii dib loogu soo celin lahaa wejiga labaad ee sanduuqa horumarinta deeqaha Soomaaliland ee ay ka qayb qaataan dalalka Mareykanka, Denmark, Britain iyo Norway. waxaana madaxda dowladda Ingiriiska ee kulankan ka qayb galay ballan qaadeen maanta inay ka Ingiriis ahaan ku shubayaan sanduuqa horumarinta Soomaaliland ee loo yaqaano Somaliland Development Fund SDF lacag dhan 25 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa shirkaasi lagu soo qaaday mashaariicaha kala duwan ee Soomaaliland ay u soo mariyaan Ingiriisku hay-adaha qaramada midoobay, Baanka Adduunka iyo kuwa caalamiga ah ee wax lagaga qabto arrimaha caafimaadka, waxbarashada, dibahabeynta cashuur ururinta, tababarada ciidamada booliska iyo dibahabeynta garsoorka iyo maxkamadaha dalka. Xubnaha madaxweynaha ku weheelinayay kulankan waxay kala ahaayeen madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland Professor Yaasiin Maxamuud Ciir Faratoon, wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland mudane Ciise Axmed Yuusuf, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland sareeya Gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha booliska Soomaaliland sareeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan, iyo guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed. Dhinaca wafdigana waxay ka koobnaayeen safiirka Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador David Conker, madaxa hay-adda DFID u qaabilsan Ingiriiska Phil Evans, madaxa hay-adda Ingiriiska u qaabilsan xafiiskeeda Hargeysa Rosie Tabor, iyo la taliye ka socday hay-adda DFID oo lagu magacaabo Kate Greeney, iyo saraakiil kale. Maxamed Jaamac Cumal, GTN TV, Hargeysa.